السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الميل كستو هاد نقاد داون إيسان هل كان هو شاشة التلفيشة كعالمي جاي مدى حبنان إبدا عاسي كسو لوادا برامج تقارا وان كود ورايسان إنو أقويهان شعاي موسى قاوي ورين أقويهان كسو لو تلفيشة كعالمي جاي بدا عاسي إن وان دو هاي إن وادنا ما حسنت هاي إن وريسيد شعاي قوح ربا إن إن بشادة كود داون إيسان مركو هوري أتسكوش الرحضو وكوما شعاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركو ورا إلهي بقى مهدله مركو بعد دحنا مهدلنا يا سعيد محمد فارح يا تي في قبض عص كله مركو الرجولية هي الشرح مركو كلا وحقوق ونعكسها قف مركو تدبات تشير يستي تشير قاله لكن هذا نير كل نقطة حوي وعكم إذا هاي بربارتي حوي بربارتي قرنجي بلوج قرنجي كويلاتنا هاد كل شيء تج مدع رجابو قارهان حوي تولد تشيدري وأشرت تج مجال دع رجابو صدني صدبة كيلومتر وحن وحبر شدة دي أساسية يو دوكسية قرآن كعبك بلعبي إسل تشيدري markii aan standard 6 sahab waxaan soo wareegay xawaye magaalada Cabo waxaan ka mid noqday ardayda dugsiga hoose dhexe Maxamed Axmed Cali dugsigii dhexe waxaan ka baxay chamber markii secretarygeygi waxaan ka bilaabay adiga laba ku dhoyay waxaan secretaryga Shafiici Secondary School oo aan noqday foonkii ugu horeeyay fadhiista Shafiici ugu dambeyntii waxaan ka qalin qortay oo xawaye degsiga ka tirgay kaga baxay iskoolka Safa Secondary School oo markaan laba sano dhiganayay aan u wareegay aan ka wareegay Shafiici oo wareegay Safa Secondary School halkaan aan ka qalin qortay markii aan dugsigayga sare soo afmeeray waxaan u guuray u wareegay Hargeysa oo aan ka sii bilaabay waxbarashadaydi waxaan xawaye heerka koowaad ee jaamacadda shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda loo yaqaan bachelor degree ka diyaariyay jaamacadda New Generation University ee campuskeeda Hargeysa anigoo ku diyaariyay takhasuskayga Department of Human Resource Management and Leadership kadib laba sano ka hor qadan qorashadaydi waxa ku soo noqday magaalada Cabo halkaas waxa ka sii bilaabay wixii xawayo inaan ku tirbad gareeyo wixii waay aragnimadaydi iyo waxaan inta wax cilmiga aan baranayay waxa ku biiray mid ka mid ah jaamacadaha barayaasha jaamacadaha ee magaalada Cabo waxaan ka mid ah hadii barayaasha jaamacadda Gulis waxa tahay baray jaamacadeed een su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay waxa jirta in gobolka Sanaag gudahan ba in sanad kasta ay arday tiro badan ay imtixaanka shahaadiga u fariistaan een nasiib darro ay ardayda imtixaanka u fariisata intooda badani markay ka soo gudbaan een waa maxay sababta ay ardayda een gobolka Sanaag ay jaamacadahooda wax uga baranayaan ma soo tahay een Saciid horta waa run oo waxa weeye ardayda iska ka baxda dugsiyada xawaye magaalada Cabo ku yaal ama degmada Cabo soo hoostaga intooda badani waxay aadaan gobolada kale jaamacada oo duuta marka laga yimaado ardayda xawaye dalka ka baxda taasina waxa sababtay xawaye laba qodob qodobka koowaad waxa weeye magaalada Cabo iyo degmada Cabo jaamacaduhu ugu baa ku cusub waxaan ognahay xawii jaacadii ugu horeysay ee magaalada waxa laga furay 2014 markaa waxay jirtaa jaamacad ugu daada weyn ee Cabo ka furan 4 sano jirtaa deedna taas waxay sababaysaa xawii inay waqti qaadato inay lala qabsado in hadii la bakuray jaamacadu korriimaha sameeyaan qodobka labaad ee jirna waxa weeye wacyigelin xagga ardayda oo aan lagu wacyigelin hadii la bakuray inay ku nastaan magaaladoodii in ay jaamacadaha dalku isku mid yihiin xawii oo jaamacad meel xawii waxbarashadu qofka isaga ku xiran tahay ma aha xawii magaalo kale la tago iyo meel kale la tago cunna xawii qofku haduu ka jaamacadda adduunka ugu sareysa Harvard University maanta tago hadii la bakuray iyo haduu jaamacad ciiriga abo xawii kamid ah jaamacad ciiriga abo ku yaal wax ka dhigto isaga waxbarashada isuma haya ma aha inay Harvard wax ka duu xawii ku siinayso energy wax way awood aqooneed oo aad adigu kugu jirin amaana diyaar u ah inaad qaadato inay ku siinayso ma marka wax way taasina waxay jirtaa xoyo wacyigelin la'aan marka laga yimaado magaalada dhexe degmada ku saabsan wayo secretary marka laga yimaado magaalada Cabo shan school secretary ba ku yaala marka laga baxo wax way intaas ka badan tahay iskoolada secretary ku yaala degmada Cabo marka waxa u baahan yahay wacyigelin in lagu sameeyo oo lagu wax way lagu wacyigeliyo inay ku nastaan jaamacadaha magaaladooda inay jaamacadahooda camiraan inay jaamacadahooda tiyeeyaan inay jaamacadahooda siiyaan chance in waxa tahay baraj jaamacadeed muxuu yahay xalka kaliya ee ardaydu ku nasan karaan oo ay kaga marmi karaan gobolada kale ee deriskan waxbarasho u raadsada halka kaliya ku nasan karaan waxa weeye
وأرضيدو اللي جرمسيو الله حويش جامعاتها أو يجون الدور كود عيارة ومرك الله جامعاتها الدور كود عيارة حوي وإن كانان برنامج جدي أي برنامج كي أي كي يبين لهاي أما ده لبكورو يهاي إن سمعيان حوزي سنتي إن هذا لبكورو يهاي أقانتي أي هيان بندق سمعيان وحن أجن هاي وحوي بندق جامعات با مركي بالسوي ما ضاع ده لبكورو يهاي وكذا عائن هرجيسة إنت هالجس يد الجس من قورين يو لا أي جامعاتها مقالو سمعيان بندقيو أقانت دين بندق ida aqooneed ay ku soo dhigan waxa way waxay hayaan waxay xawey ardaydu hayaan haday tahay xawey een xawey ama xawey mataqana department-yada hayaan waa laabab koodi hadii laab koodi yahay waxay dheerihi jaamacadaha kale in ayagu jaamacadu soo bandhigan sidaas la midana ardaydu ay garowsheeto oo ay aqoonsato in ay jaamacadahan xawey jaamacadaha ku yaala magaalada ay yihiin kuwa la tartasi kara jaamacadaha kale ee ku yaala gobolada kale dabadeedna ay la yimaadaan iyaguna ardaydu sidee jaamacadahooda u horumarin lahaayeen oo ay la yimaadaan sidii ay u geli lahaayeen jaamacadahooda u baritaari lahaayeen si ay iyaguna ula tartamaan gobolada kale oo macna kuma sii jirto in sanad walba xawey ardaydu sii socoto oo gobol kale ku sii socoto marka waxaan xawey ku soo koobayaa xawey in roolkooda jaamacaduhu ciyaaraan waa sababta lagu xal lagu qancin karo ardayda laguna nageyn karo waa maxay caqabada ugu weyn ee hortaagan ardayda inay jaamacadahooda wax ka bartaan caqabada ugu weyn waxa weeye aaminaad la-aan ay jaamacadahooda aamini laayihiin oo waynu ogsoonahay oo hadii laba kuur yahay dee xawaye een wax kastaaba markii bilow yihiin marax jaamacadaha hadii xawaye ku yaala een dalka jaamacadaha ugu caansan waxa kamid ah Cumuud xawaye Hargeysa halka jaamacadaha ceel gaaban marayeen marbi ka hooseeyay markii dee bilowgoodii la aasaasay dabadeed marka markasta oo waxweye wax establishment jiro oo wax la soo aasaaso ama waxweye berbilow lagu jiro waxweye aaminaada laga haysta waa ka duwan tahay aaminaada marka hore marka waxa weeye ardayda waxa jirta aaminaad la'aan in aaminaad la'aantaasu aaminsan yihiin jaamacadaha kan inay jaamacadaha kale la tayahay taasna waxaad ku beerinaysaa waxa weeye ardayda reer cirgaabo ama macalimiinta secretary-ga wax ka dhiga haddii yihiin waa maa waxa weeye marka laga yimaado jaamacad waxa weeye takhasuskooda waa macalimiintii ugu darjada sareysay ee kasoo baxda waxa weeye gobolada kale macalimiinta jaamacadaha ka dhiga waxa weeye waa macalimiin markii waxbaranaya waxbarashadoodii waxa weeye meel sare kasoo gaadhay honora waxa weeye honoradii ee jaamacadaha kale ee kusii socdaan ba waxa weeye wax u dhiga waxa macalimiinta secretary-ga wax u dhiga waxa weeye macalimiinta jaamacadaha ay ka yimaadeen kasoo qalajabiyeen isku horo ugu xidha marka macalimiinta tayada intaa leeg baa jaamacadaha jooga baa iskateriyada jooga baa magaalada jooga marka waxa weeye ardaydu inay ka faa'iidaystaan oo ay aaminaan oo ay ka saaraan tan ah tashaashuska ah waxa weeye waxbarashada waxa aad doonaysaan ma taalo halkan haddii alaaba kul inay taa meesha ka saaraan oo ay macalimiintooda iyo jaamacadahooda aaminaan waa ta keliya ay kusii nagaan karaan oo xalka u ah inay joogaan magaaladoodii waxaa jirta in dadka qaarkood ba ama ardayduba aaminsan yihiin in waxbarasho saasaan jaamacadaha oo ay salugsan yihiin qaabka jaamacadaha wax loogu dhigo ama ay aaminsan yihiin inaanay macalimiinba joogin adiga arintaas sidee kula muuqataa waxa weeye waa aaminaad la-aantii aan hadir sheegaynay bay soo hoos gashaa oo marka leelahay aaminaad la-aantii marka aaminaad la-aanta waxay ka midnoomanaysaa jaamacaddii nidaamkeedii la aamini waayo in macalimiintii joogtay la aamini waayo in sidii wax u soconaya environmentalka iyo deegaanka ku ta waxaasoo dhan inay sababto in la aamini waayo waxa weeye macalimiinta ka dhiga sekretariyada magaalada iyo macalimiinta ka dhiga jaamacadaha magaalada marka loo eego background-kooda waxaa ku jira macalimiino waxa weeye iskoorro kasoo xidhay jaamacadda ay soo baxeen oo grade sare GPA sare kaga soo baxay meel sare level sare waxa weeye kasoo gaaray marka waxa weeye macalimiinta quality-ga leh weeye mana aha macalimiin waxa weeye aqoontooda waxa weeye la dheelsan karo ama haddii laba kuro yahay la hoosaysan karo marka taasina waxay soo hoos gelaysaa aaminaad laadii marka waxaan taa ku beeninayaa waxaa joogta macalimiin dalka magac kule oo sumcad kule oo haddii laaba kuuro yahay waxaweye markay waxbarashada takhasiyadooda noqoto looga dambeeyo marka ardaydu inay aaminto waxba soo jeedinaya waa hagaag ardayda markay ka tagaan gobolka waxay tagaan gobollo kale ay gobolada kale ay waxbarashada u raadsadaan guryo way kiraystaan dhaqaale gobolkii kala tegayaan ardayda iyagu dhaqaalaha intaa leeg gobol kale ku camiraya ka waran waa taa aynu doonayno ardaydaas inaynu laba dhibba ardayda haysata waxa weeye ardaygu markuu safro wuxuu u safrayaa waxa weeye
horta inuu waxbarashii raadiyo safraya marka safarka uu safraya wuxuu socaya magaalo aanu bay'adeedii garanayn haddii alaabo guru yahay dhaqankeedii garanayn magaalo uu ku cusub yahay buu tegaya dabadeedna wuxuu u raadinayana waa waxbarasho kow dee xaafadiisii haddii alaabo guru yahay wixiisii waa ka tegay asxaabtiisii isku ardayda ahaayeen isku bahalkii ahaayeen waa ka tegay marka ta marka hore xaway qabanaysaa xaway daltabiyo inuu gobolkii mataqaana waxaweye uu ku cusub yahay dabeedna waxbarashadiisii inuu horow sii wadaa waxaweye challenge baa garanaya sidoo kale waxaad sheegtay waa runo waxaweye ma joogtaan dee way yar tahay marka leegayo ardayda ka baxda ee tagtaa inay noqoto arday rugag ama guryo ay leeyihiin tagaa intooda badan waxay noqdaan iskaabulo haddii alaabo kuuro yahay marti kuno ah haddii alaab gobolada kale ay tageen marka waxay waata aanu leenahay oo doonayno inaan u joojino ardayda oo aan aaminsiino magaaladoodii haddii ay dhaqaale tahay inay magaaladooda geliyaan haddii ay camiraa tahay inay jaamacadahooda camiraan ma jirto maanta arday ka baxay jaamacad gobol kale oo u fahanaya arday jaamacadaha ka qalinjabiyay jaamacadaha kan waxaweye labalaba dufcadood saddex dufcadood baa ka qalinjabiyay arday waxaweye oo kala takhasusiyo duwan baa ka qalinjabiyay ma jirto arday maanta u faani kara oo gobol kale ka baxay oo magaalo kale ka jaamacadeeda ka baxay oo oran kara waxaweye jaamacad hiblaan ka baxay adda jaamacad ceergaaba ku taala baad ka baxday dabeedna waxa noocaasa baan ku dheerahay ma jirto marka waxyaabahaas oo dhan waxaa jiraad waa qayb ka mid a mataqaana waxaweye tahriibid loo tahriibayo waxbarasho jaamacadeed marka sababta jaamacadaha magaalada loo asaasay ee loo tayeeyey ee waxaweye halganka loogu jiraana waa in ardaydan tahriibaysa tahriibka laga saaro oo lagu hayo magaalada marka waxaan doonaynaa waa cidda loo hiilinaya waa ardayda waxaweye sekretariga haddeer ku jirta iyo ardayda sekretariga dhammaystaan weli jaamacadii bilaabay marka waxaan ku boorinayaa oo ugu baaqayaa jaamacadaha magaalada ceerigaaba ku yaalla waa jaamacado buuxin kara awooddii iyo waxaweye tayadii jaamacadii lahayd marka inay jaamacadahooda aaminaan inay jaamacadahooda camiraan baan usoo jeedinaya waxaa tahay shucayb sidaad horeyba noogu sheegtay bare jaamacadeed miyaanay kula ahayn inay jaamacadaha qudhoodu ay ka qayb qaataan oo ay doorkooda ka ciyaaraan sidii iyaguna ay dhiirigelin ardayda usoo jeedin lahaayeen inay waxbarashada jaamacadaha ay aaminaan waa run oo waxaweeye doorka jaamacadahana iyadana waa loo baahan yahay oo waa wax wanaagsan laakiin waxaan kuu sheegayaa doorka jaamacaduhu inaanu yarayn markaan xaqiiqatan eegayno waxaweye xaflad kasto oo ardaydu ku qalinjabinayso markay isaga waxaweye xafladaha funfoorada qabsanayaan ard waa ka qayb galaan waxaweye jaamacaduhu way u soo bandhigaan waxay hayaan way u sameeyaan ballanqaadiyo haddii alaaba kuuro yahay ay u ballanqaadayaan waxaweye ardayda gareedhada sareeya sidoo kale waxaweye dee waxaweye cid kastoo markaad booqa jaamacadda booqata way leeyihiin u diyaar xafiisyadii mataqaan waxaweye lagu qaabilayay ardayda cusub oo dhan ma yara doorka jaamacaduhu oo dadaal baa ku jira haddana waxaweye sidoo kale marka waxaweye inay sii laba jibaaraan oo haddii alaaba kuuro yahay oo wax loo baahan yahay maaha mar inay halkii ay taagan yihiin ku joojiyaan noqon maahaaaabkurjeeeo laakiin inay iyaguna sii kor usii sabciyaan waxaweye lafalgalka iyo waxaweye mataqaanaa waxaweye lafalgalka ardayda ka baxaysa sekretariga oo haddii ay doodo u qabanayaan hadday tartamo markii waqtigay sekretariga ku jiraan waxaweye loo qabanayo iskuuladaa haddii alaabkur agab waxbarasho la gaarsiinayo markay ku jiraan sekretariga haddii laga caawimo nidaamka waxaweye markay sekretariga ardayda foonfooradoo kale imtixaanada waxaweye mataqaana waxaweye waxaweye buwaagtii wax ku akhrisan jiray buwaagtii foonfooradoo kale imtixaanka laga soo diyaarinayo kale meelihii ayo haddii alaab kuuray wax ku akhrisanayano maktabadii iyo waxaasoo maktabadaha jaamacada oo lagu soo dhaway waxaas oo dhan haddii alaab kuuray iyagana waxaweye waa rool u yaalla jaamacadda laakiin iyadoo intaas u taha haddana maaha hawsha ay jaamacaduhu wadaan ma dadaalka jaamacadu wadaan dadaal yar maaha jaamacad afar sano jiray haddana waxaweye awoodda ay maanta leeyihiin saddexda jaamacadu ee magaalada ku yaalla iyo cimriga ay leeyihiin isma leh awoodda ay leeyihiin baa badan marka loo eego cimriga ay jireen marka dadaal badan bay wadaan waxaweye iyagana ilaahay ka jasaaya siiye waxaan leenahay marka ardayda ugu baaqaynaa inay waxaweye aaminaan jaamacadahooda inay waxaweye ka qayb qaataan oo haddii alaaba kuuroya xasilinta ardayda lagu xasilinayo magaaladooda oo jaamacadahooda camiraan gudsiga gabagabadii baynu barnaamijkana soo gaarnay maxay tahay fariinta aad ardayda heer sanaag aad guud ahaan usoo jeedinaysa horta waxaweye waxaan usii qadimayaa hambalyo ardayda waxaweye gobolka sanaag ee u fadhiisanaysa imtixaanka foofoorka ee sanad dugsiyeedka 2018 2017
waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo gaadheen waqti waxa weeye inta dadaalka ay ku jiraan dadaalka ay soo sameeyeen oo haddana ku jiraan medalkiisii in ardayda form 4-rada iyo ardayda imtixaanka ereedka u fadhiisanayse waxaan rajaynayaa hooyo in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo oo ay noqdaan kuwa gobolkooda iyo magaaladooda iyo tuuladoodaba magac wanaagsan u soo hooya hooyo sanaag waxweeye ma taqaana marka waxbarashada la joogo marka taariikhda dib loogu noqdo haddii Alla ma kuu yahay kaalin iyo magac wanaagsan bay kulahay marka ardayda form 4-rada maanta ah iyo ardayda imtixaanka yeerka u fadhiisanaya inay sumcaddii sanaag iyo haddii Alla ma kuu yahay magacii sanaag ee aqoonta kulahay dib u soo celiso baan ka rajaynayaa haddii Alla ma kuu haddii Ilaahay raado iyagana waxaan ugu ducaynayaa in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo hambalyadana uu sii qadimaya marka laga yimaado imtixaanka waxaan iyagana ugu baaqayaa waxa weeye waad ogtihiin oo waxa weeye dee mataqaana aanba faydniye waxba hay fari dadaal baa ka socda gobolkooda dadaal baa ka socda magaalooyinkooda dadaalba ku riyay gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo marka la leeyahay gobolka Sanaag 4 jaamacad bay leedahay 3 jaamacadood oo ku yaala Ceeri Gaabo iyo jaamacadda ku taala badhan ee Makhri University 4 jaamacadood ee ku yaala gobolka Sanaag waa 4 jaamacadood oo leh tayadii jaamacad ee lahayd marka waxaan ugu baaqayaa ardayda ka bax qalin qoranaysa secretary-ga ee u diyaar garoobaysa jaamacadda hawaye idinku waa ka nasiib badan tiin ardayda hore oo ardayda hore maalintii imtixaanka galaan waxay u tafaxaydeen jireen oo u qabaqaabi jireen say safar ugu gali lahaayeen jaamacad balse maanta xaaladu sidii waa ka gelsan tahay jaamacadu waxay kuugu yaalin magaaladaadii waxay kula joogan guryahaagi marka waxaan ugu baaqayaa inay hawaye camraan jaamacadahooda inay hawaye aaminaan jaamacadaha ku yaala gobolka iyo jaamacadaha ku yaala magaalooyinkooda inay fursada siiyaan jaamacadaha jaamacadahana waxaan ugu baaqayaa waxa weeye marba marka ka dambeysa ardaydu way ka sii badanaysaa halkii intii markii hore ay joogtay waa hadii Alla ma kuu yahay hadii sanadkii hore hadii 300 baxeen sanadka 500 baa ku dhawaad baa u diyaara inay gobolka Sanaag ka baxaan marka in iyaguna waxa weeye yeeshaan awoodii qaabilaysay nambar kasta oo kasoo baxa secretary-ga inay jaamacaduhuna hooyo awood ay qaabilaadeed lahaadaan waxaan ardaydana ugu soo gabagabeynaya iyo waalidiinta waxa weeye ardayda ku tabcaya diraya inay jaamacaduhu baaqi ku sii ahaadaan oo jaamacadaha magaaladooda aaminaan oo ardayda jaamacadahooda ku aaminaan oo waalidkuna ka qayb qaato wax kasta oo jaamacaddu ku tayoobayso wax jaamac kasta oo jaamacaddu ku horumariso aad baad u mahadsantahay aad baan kaaga mahadcelinayaa adiga amudan adiga iyo telefishinka rarsiiba waalidi ka mahadcelinayaa fursadaas siiseen sidoo kale waxa weeye telefishinka rarsi iyo wariye saciid ba waalidi ka mahadcelinayaa barbaristaagantihiin waxa weeye goobaha waxbarashada ee gobolka sidoo kale haddii Alla ma kuu yahay dhalinyarada intaba waalidi ka mahadcelinayaa dawd yar waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarkan ku wareysanaynay aqoonyahan Shucayb Muse Gaawe oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Ceeri Gaabo aad baan kuugu mahadcelinayaa.